وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيكا برها وذات كلاس عتين تيفيقا قرنكا يدا عدا راديو هرقيسة ومعلن معانو رعينان ويدين ديقيسي مادة دا كيمستريقا قارحان فصل كفومتو شابتر كشنات عشر كأفراد وات كلاس عندون تان بيجكا سيديتان ايو صدح أردي ما انت عشر كين وحوي concentration of a solution كوهر انتي نام بلابن عشر كينا waxay noogu noqonayna markaasi example-ladii ugu dambeeyay ama example-kii ugu dambeeyay ee cashirkeenii hore inuu kaga sheekeynaynay molecular formula. Sample-kaasi ma naqaano, laakiin wuxuu ka kooban yahay element-yada ay ka midka yihiin carbon iyo hydrogen oo aynu haysano markaasi masses-kooda. Waxaa la yiri sample baa la analyze kareeyay, dabadeedna wuxuu na siiyay markaasi 40 gram of carbon iyo 6.71 hydrogen iyo intaas oo oxygen ah. Halkaa waxaynu ku ogaanaynaa inuu ka kooban yahay hydrocarbon-kaasi elementyada carbon iyo hydrogen iyo oxygen inuu ka kooban yahay. Way waxaynu haysanaa markaasi mass-ka carbon-ka oo ah markaasi 40 gram. Waxa kale aynu haysanaa mass-ka hydrogen-ka oo ah 6.71 gram. waxa kale aynu haysanaa 53.29 gram oo oxygen ah. Halkaa waxaynu oran jirnay convert mass waxa loo bedelayay mass-ka baa waxa loo bedelayay to mole. Marka waxaynu oranaynaa 40 gram oo loo qaybshay hee waa qaacidada casharka waynu soo baranay 12 gram per mole oo ah carbonki relative atomic masskiisi ama molar masskiisi tanna si lamida waxay la mid tahay 6.71 gram oo loo qaybshay hee maxaa loo qaybinayaa iyadana 1 gram per mole. Okay, waxa kaloo halkan inoo yaala markaasi 53 oo oxygen t ah 0.29 oo loo qaybshay 16 gram per mole. Way halkan waxaynu helaynaa markaasi 3.33. Okay, halkana waxaynu ku helaynaa markaasi 6.71. halkana waxaynu ku helaynaa 3.33. dhammaantood waa wada mole. Okay, waxaynu naqaanay halkaa marka aynu joogno in la qaybiyo midka ugu yar markaasi labadan waa isku mid waana ka yar yihiin markaasi 6.71. okay, mid baynu qaadanaynaa 6.33 mole. Dhinac walba waynu qaybinaynaa waa 6.33 mole. Sorry, halkaas waxay noqonaysaa 3.33. halka waxay noo soo baxaya 1, halkana waxay noo soo baxaya okay 2, halkana waxay noo soo baxaya 1. waxaynu haysanaa empirical formulada ah carbon waa 1, hydrogen waa 2, oxygen waa 1.
اوكي وحي نوصو بحاين بيري كان فورمولا دا هي هل كان مركا اينو جوغنا وحي نو كودفان شيرناي مركاسي ان اينو كودفان شيرنا واي وحي نو رادينينا و اونو سو توسو رادينينا وا مولكيولر فورمولا مولكيولر فورمولا دا وحي نو كو هلي جيرناي مولكيولر فورمولا وحا لاغو هلي جيراي وا اوتشوال فورمولا ماس اوتشوال فورمولا ماس او لو قيب شي امبيريكال فورمولا امبيريكال فورمولا اوكي اوتشوال فورمولا ماس كا خورا سامبل كلي نوغو سيو وحا ليدو وا 180 او لو قيب شي هي امبيريكال فورمولا دا وينو سو سارن كارنا waxaan ku soo saaran karnaa halkan maxay noo yaala waa hal carbon oo lagu dhiftay 12 waa laba hydrogen oo lagu dhiftay 1 waynu garanaynaa baynu filaynaa halkay ka yimaadeen 12 iyo hal dhamaantood waa raamiska ay lahaayeen elementiyada caanka ah markaas waa 1 oo iyana lagu dhiftay markaas 16 waxay noo soo baxay markaas waxay noo soo baxay waa 12 iyana dhaahdo 4 iyo 10 aan dhaahdo 2 okay iyo 16 waxay noo soo baxay totalka ah 30 marka halkan waxaan u qaybinaynaa markaasi 30 oo ah empirical formula waxay noo soo baxay 6 kaasi waxa weey saynu example ki horeba ku soo aragnay was number key aynu halkaasi inta ku bedeli lahayn relative atomic mass ka empirical formula di aynu haysanay ee ahayd he ba waxa lagu dhusha laga dhifanaya 6 waxa soo baxaysa markaasi he carbon waxay ka kooban tahay 6 hydrogen waxay ka kooban tahay markaasi 2 oxygen waxay ka kooban tahay markaasi 12 oxygen waxay ka kooban tahay markaasi 6 okay glucose taasa markaasi inoo soo baxaysa waxaanu imanaynaa cashirkeena maanta inoo ugu tala galnay oo ah concentration of a solution casharkeena maanta aynu qaadanayna inuu ugu talagalnay xisadeena waxa weeye waa casharka concentration of a solution okay waa maxay concentration of a solution is the amount of solute waa amountiga solute-ka ah ee ku milmaya markaasi that dissolves in 1 decameter cubic of a solution amountiga solute-ka ee ku milmaya halka decameter a solution ka ah ba waxa loo oranaya waa concentration of a solution you can calculate waxaad ku calculate gareynaysa ama aad u xisaabinaysa concentration of a solution by using this formula adoo formuladan isticmaalaya concentration ka waxa lagu helaa had iyo jeer waxa lagu helaya amounts of solute ama uu lagu cabirayo haye oo loo qaybshay volume of a solution okay qaacidada mar hadayn ogaanay waxa muhiim ah inaynu ogaano halbeegyadan iyo qaababka isku bedelaan 1 decameter cubic waxa uu la mid yahay marka liter loo bedelayo 1 liter halkii decameter cubic waxa uu la mid yahay marka laga dhigayo centimeter marka centimeter loo bedelayo waxa uu la mid yahay markaasi 1 centimeter halkii decameter cubic waxa uu la mid yahay marka loo bedelayo milliliterna 1 milliliter ayuu okay decameterka marka liter loo bedelayo halka decameter wuxuu la mid yahay 1 liter halka decameter cubicna wuxuu la mid yahay 1 centimeter halka decameter cubic wuxuu la mid yahay marka loo bedelayo milliliterna waa 1 milliliter waay example 1 example 1 waxa la yiri define the concentration of a solution waxaad helaysaa concentration ka solution ka ka kooban hee 2.5 gram of copper sulfate in a solution copper sulfate solution in 1 decameter cubic okay halka maxaa layna siiyey
وحجفن أح أولي نسيه وامحة كو وحلي نسيه وحوي وماس أوكي والله مدة 2.5 جرام وايه وحكلو إنكو هاي سنة وامحة وفوليوم والله مدة هاي 1 ديكامتر كيوبيك قاعدة نوحي أحيد amount of solute أو لو قيب شيء volume of solution لكن حدا ما هي سنة مركزي 1 ما هي سنة solute كي أما amount of solute كي ما هي سنة وحي نو هي سنة وام هي وام ماس وينو صوبر أنا مركز نو ماس كهي سنة sida loo soo saaro moolka okay waxaanu oranaynaa horta waxaanu soo saaranaynaa number of mole number of mole equal wuxuu la mid ah mass oo loo qaybshay hee molar masska waxaan leenahay hadaba masska imkaynu haysanaa waxa weeyo waa 2.5 gram oo loo qaybshay hee 250 gram oo ah compound-kaasi مولر ماسكيسي وحا هل كاسي كاسو بحايا مركاسي و 0.01 مول حدا وحا انو هلني وحا وي و مولكي ما داما انو مولكي هلني وي فضوط دحايا مركاسي انو سو سارنو كوستريشنكي كوستريشنكو وحا لامن نقونا يسا مركا و 0.01 مول oo loo qaybiyay markaasi hee qaacidadeenu ku noqo marka moolka haysana maxaa loo qaybinaya volume of solution oo ah 1 decameter cubic equal waxay la mid tahay 0.01 mol per decameter cubic that's the concentration markaasi waxaanu raardayay concentration ka waxa lagu helaa amount of solute oo loo qaybshay volume of a solution waxaynu haysanay maaska maaskiiba waxaynu u bedelanay mole mole markaynu u bedelanay inuu isku qaybinay maaska aynu haysanay iyo molar maski uu compound ku lahaa waxay noo soo baxay markaas 0.01 mole halka waxaynu ku helnay molekii dabadeedna waxaanu soo saarnay concentration-ki oo inuu si fudud u soo saarnayna markaas waa 0.01 mole oo loo qaybshay 1 decameter cubic dabadeedna concentration ka example 1 waxay noo soo baxday 0.01 mole per decameter cubic okay example 2 waxa la yeeyay example 2 find the concentration of solution that contain waxaad helaysaa concentration ka solution ka kooban markaasi 0.25 gram of copper sulfate solution in 2 decameter cubic okay okay si la mid ah tan wax badan kama fogaa markaas waxaanu soo saarnaynaa maski moolki baynu soo saarnaynaa waxaanu haysanaana waa maxay waa mass waxaanu dhimaas moolka waxa lagu helayaa mass oo loo qaybshay molar mass markasta qaacidadaas inuu ku helayna waxaanu haysanaa waxa weeyii waa 2.5 gram 2.5 gram oo loo qaybshay 250 gram per mole equal waxay la mid tahay markaasi 0.01 mole si la mid tahay hore okay halka marka aynu joogno concentration kii maxay noo soo baxaysa concentration waxay noo soo baxaysa haye waxay noo soo baxaysa 0.01 mole oo loo qaybshay haye volume kileena siiyay example 2 ga oo ah 2 decameter cubic 2 decameter cubic oo la mid ah markaasi 0.005 mole per decameter cubic okay labada example isku dhadhowna sidaas aynu ku soo
سارنينا example 3 وحلينا يديها what is the concentration of solution وما هي concentration of solution كاكوبان هي A وحلينا سي formal in هي to the decameter cubic وأيضا B وحلينا سي 3 مول in هي 100 سنتيمتر كيوبيك وحن كو هريننا ايضا اميكا وحا سي توسا لينو سي مولكا ما اسلينا ما سين مري قاعده دي نبي نتوسو غلينا وحن لينهي وحا لغو هليا كونسنتريشن كي هي مر ولبا ما حا لغو هليا وحا لغو هليا amounts of solute oo loo qaybshay markaasi volume of a solution volume of a solution waxay la mid tahay markaas wa 4 mole oo loo qaybshay 2 decameter concentration kuma ka waxay la mid tahay in la amounts of solute divided by volume of a solution waxa layna siiyay 4 mole divided by 2 decameter cubic waxa la mid tahay 2 mole per decameter cubic way halka marka aynu joogno waxaynu soo saarinaynaa b waxa layna siiyay 3 mole balin 3 mole in 10 centimeter cubic hadda waxaanu doonaynaa centimeterka inaynu u beddelno markaasi decameter cubic waxaanu leeyahay 1 decameter cubic wuxuu la mid yahay he marka centimeter loo beddelayo waa 1 centimeter kula mid yahay way boqolka aynu haysanaba waxaanu u beddelaynaa isagana decameter waxa lana waa 100 centimeter oo lagu dhiftay 1 decameter cubic divided by 1 centimeter okay centimeter ka iyo centimeter kan way iskoosanayaan labada zero iyo labada zero way iskoosanayaan waxay noo soo baxay 1 divided by 10 dabada tan waxay noo soo baxay 0.1 okay halka waxay noo soo baxay markaasii 0.1 ayay noo soo baxay waxaan leenahay marka 0.1 kan waynu ka saari karnaa pointiga dabadeedana waxaanu ku dhifaanaynaa 10 waxay noo soo baxay 1 decameter cubic waxaan oran halka markaa inu joogno waxaan oranaynaa waa 3 mole divided by 1 decameter cubic equal waxay soo baxay markaasii waa 3 mole per decameter cubic ayaa soo baxay halka waxay noogu dhana cashirkeenii markaas maanta oo inuu ku soo qabaranay concentration of a solution intaynu cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديك دوسي دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وحسن مينو وابن مينو